السلام عليكم. maanta waxaan soo gaarnay beeraha gaawido. geedkani waa cambe. waxa uu ku yaalaa goob aan ka dheerayn webiga daawo. inkastoo webiga ka boqona aad ugu dhawaan, haddana maanta waa isku dayayaa. bismillaah. arkaysaa ma filayaa webigii. biyo xoog lagu wadaa maasha allah. gobolkeenna dad iyo dunyaba waxa ay la daaladhacayaan abaar ku dhufatay gobolka Gedo, balse nimcooyinka eebe ee inagu hareeraysan bulshadeenna weli aad uguma aysan baraarugin sidii looga faa'iidaysan lahaa. abaar baynu ka sheeganaa sanad walba, balse waxaa isweydiin mudan, miyaanay ahayn in laga faa'iidaysto biyahan har iyo habeenba iska qulqulayo, una baahan in laga faa'iidaysto. beertan oo kale hadda dhulkan dhul aad u weyn bay leedahay oo baaxadiisu aad iyo aad u weyn yahay, balse liin iyo cambo iyo geedo kale ayaa ku talaalan, iyagoo ku dhowdo waa horumar. balse waxaa iyana loo baahnaa in la abuuro galley, masago iyo weliba caws si xilliyaha abaaraha xoolaha looga faa'iideeyo. qulqulka biyaha webiga daawo ee halkan maro inta badan dadka reer daawo kama faa'iidaystaan markii laga reebo dalagyo yaryar ah oo ay beeralaydu soo saaraan, islamarkaana suuqgeynteedu aysan wanaagsanayn. geedkani waa basbaas, cuntada ayaa lagu darsadaa. barbarooni, beertani waa beerta faarax isaaq macalin. farax markii uu arkay inay jirto baahi badan oo duunyadu ay u qabaan caws, ayuu iminka galley iyo cawsba beeray. balse waa xilli xoolihii ay bilaabeen dhimasho. si walba ay ahaataba, tabaca cawska ee faarax iminka waxaa la rajaynayaa inay dunyadu wax weyn ka faa'iidi doonaan. waa qayb waaweynaatay oo iminkaba xoolaha la siin karo, iyo qayb kale oo iminka hor leh. caws waddankeenna ma ahan, balse cawskan waxaa loo yaqaanaa Sudan grass. waxaanu bulshada gobolka iyo beeralaydaba ku dhiirigelinaynaa inay beeraan cawska si duunyada xilliyada jilaalka ama abaarta ay timaado loogu baxsado. waxaa barnaamijkan idinla socodsiinayay islamarkaana idiin soo diyaariyey anigoo cumar cabdiraxmaan sheekh cumar yare. waa bahda Gedo channel oo idinle intaan barnaamij mid ka lamida ku kulmi doono. nabadiino.